wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shirkadaha ka shaqeeya odxiyada ku amray in wasaaradda ay kala shaqeeyaan hubinta xoolaha la gowracayo si loo marsiiyo shareecada islaamka iyo in sida ugu habboon ee goobaha looga baahan yahay la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay bulshada soomaaliyeed ugu baaqday maadaama sanadkan aan la aadaynin xajka sababo la xiriira cudurka safmarka coronavirus looga baahan yahay inay garab istaagaan dadka danta yar ee u baahan caawinaadda. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Shacalleere iyo Sheekh Shariif maxamed cumar ayaa ka hadlay qiimaha udxiyada sida loo marayo iyo muhiimadda tobanka maalin carafada ay u leeyihiin muslimiinta. Tobankan oo ilaahay uu ku dhaartay waa tobanka bisha tan carafada ugu soo horeysa waayey oo maalinta gowricitaanka iyo salaada ay ka mid tahay wixii ka sokeeya wey. Tobankaas baa ilaahay ku dhaartay. Tobankii camalka wanaagsan ma jira buu yiri ilaa asxaabti baa tiri haddii jihaad tahana markaas uu jihaadna kama wanaagsana ilaa ruuxi baxa oo nafsadiisa maalkiisa ku waaya un mooyaane kaas ubaa ka ajir badan. Marka tobankan waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadayna inay ka faa'iidaysato. Neefka geel la gowracayo waxaa shardi ah waa inuu shan jir yahay, shan jir waa inuu buuxsada sanadkii lixaad lugtaha la galo. Neefka lo iyo neefka aricadkan sheegaynaa, neefka lo iyo neefka aricadka waa inay labo sano buuxsadaan. Idaha ka waran marka, idaha hal sano hadduu buuxsado waa yakfi. Idaha waxaa loo shardinayaa hal sano hadduu buuxsado, laakiin neefka lo iyo neefka ari maxaa shardi ah? Labo sano. Neefka geelne shan sano. Marka saas xoolaha inaan u fiirino, dadka walaalayaal dhibaato ayaa jirta waddankii. Waxaad arkaysaa dad iska baahan oo masaakiin u badan, garoobo u badan, agooman u badan. Dadkaas inaan gacan u lahaano, wallaahi waa dadkii mutaysan lahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in wasaaraddu ay soo diyaarisay nidaam lagu hagayo goobaha la gaarsiinayo iyadoo la farayo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya inay soo maraan. waxaan aad iyo aad kuleyba hay-adaha samafalka sida gaarka ah howlahan uga howlan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa dadka u dhimriya la socda xaaladahooda gaarka ah iyo meelaha gaarka ah hadda ay leeyihiin xaggaasi allayla ku habboon tahay. wixii taa iyadaa kaga dhiman fursad bay haystaan. dokumentigan waxaan u malaynayaa si waafi inay agaasima u haystaan loona diray, in badanna ay gaartay, intii kalena kulley la gaarsiin doono. loo baahan yahay marka foomkaas isaga tusaale ahaan heer degme iyo xaafad iyo gobolba in meesha ayaa wax laga fulinayo in ay ku qorayaan si meeshii wax ku badan yihiin la gaarsiiyo in tabdiil loo sameeyo xaafadaha qaar loo gaaro. annaga markastaba kaashilaha wada shaqeyna bucdala ee kulleyba waxyeena kala duwan ay leeyihiin xaafadaha ee degmooyinka iyo heer gobolba. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.